منير احمد عيال لا سريها وربينت قدومي عبد الرحمن محمد عبد الله الرومان تكون وربينت كقبتي مقاله برعه وحا وكهدلي مسؤولين يا وحقرد مالمي هو دنبيه برعه كحدنا وحانو يري وحان هلكن ما تكهدلينا لبا قضب وكوبن حزبي وداني وفتي حزبي وداني ايه وهغامني مرشح مدح وينها حزبي وداني عبد الرحمن عبد الله او ولي هغاميها حزبي يا مسؤولين فربدان ان كو اهين weli buraan ku suganahay labada qodob ka hadlay waxay yihiin qodobka madaxweynaha Soomaaliya oo dhan adeelacadaha ka maqlaysiin 48 saacadood ugu dambeeyay oo ah xarig badan oo ka dhacay magaalada Burco iyo magaalada Xaj Salax aan xarigas oo dad fikradooda cabiray oo wax dhibaato aan sameeynin oo wax rabsho aan sameeynin oo turistooda iyo dibitaanka isbitaalka ay u man yihiin toortay iyadoo habka loo raaciyeen leeyahay loo dhigay inay ka beedeen meel abtirsiima ahaan qabiil ay la doonayay inay ugu codeeyaan taas oo aan sax ahayn waxay ka hor imanaysaa dimuqraadiyadda waxay ka hor imanaysaa nidaamka xisaabta waxay ka hor imanaysaa xeerarka iyo shuruucaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay dejisanay waxay ka hor imanaysaa wax wada lahaanshaha in qof lagu xiro waxaad ka beedhay meel loo calaamadiyay oo ahayd adigoo halkaa ka soo jeeda inaad halkaas qofka khasab ku raacdeen horaan dhowr jeer uga hadalay xisbi ahaan horaan anigu uga hadlay dhowr jeer qof waliba isagoo xor ay hooyadii dhashay oo islaama oo fidrada islaamka ku dhashay meel qofka lagu xabiso ama maskaxdiisa lagu caburiyo runtii waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland kuma aanan ogeyn fikradan imika bilaabatay xisbiga kulmiye oo oliisa ku dhisteena mid aad iyo aad shuruucaha soo sheegay oo dhan u tijibinaysa weeyaan dad badan baa ku xiran magaalada Burco dadkaas oo ka soo dadkii reer Burco ee asalka ahaa ah waxaa lagu xiray markii murashaxa xisbiga kulmiye uu soo mariyay deegaanada Sheikh iyo Hudisa iyo Geedlokor iyo Qoyta ayaan iyo Samaan iyo soo dhaweyn ayadan u sameeyeen runtii waa arrin aad u la yaaba dadka rabitaankooda ma khasab baa lagu soo saaraa marka ay si waxaan meel waxa lagu xulay dadkaas wadani iyo murashaxiisana waxa soo dhaweysteen si yaab leh oo qiiro leh murashaxa xisbiga kulmiye waxa soo dhaweysteen si aan niyad samayn ahayn intaasay ku xulay yihiin presidentka gobolka Maxamuud Cali Saleeban Ramax oo amarka ka helaya hoggaanka xisbiga kulmiye iyo qaybaha xukuumadda ayaa runtii talaabadaasi fuliyay waa ayaan daro waxa kale oo iyaduna ayaan daro ah in markii dadka reer Burco dareenkooda muujiyeen iyo reer Togdheer si midaysan oo niyad samayn ay u muujiyeen xisbiga wadani oo isbedel dhaba ay dadkaasi runtii dareenkooda shucuurtooda ka muujiyeen in kooxo fara badan oo loogu magacaabay xoojin sidii xoojinta dadku waxay ku ogeyeen markii ciidamadu ay furina galaan in loo soo diri jiray unug iyo xoojin ah maana ogeysh arrimaha shacabiga in magacyada loo bixiyo in dad xoojin hargeysa laga soo diray oo ay hadda boqolaal qof oo shacab ah isugu jira magaalada Burco ku sugan yihiin dhanka kale waxa uu ka dareenciyay hadalla ka soo yeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Mareexaan in labada mas'uul ee ah Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ay isku soo hor fadhiistaan dood waxaanu yiri ka hadlaya wuxuu yahay waxa maalin dhowtii halkan ka hadlay magaalada Burco hoteelka City Plaza munaasabad ka dhacaysay xisbiga kulmiye lahaa Cali Xasan Maxamed waxa uu jeediyay baaq uu soo diray xisbiga wadani oo uu leeyahay si loo kala hadho waa in murashaxa xisbiga wadani iyo murashaxa xisbiga kulmiye ay dood galaan soo diyaariyay murashaxiina waxaan u sheegayaa Cali Mareexaan iyo xisbiga kulmiye iyo murashaxoodaba inuu naga diyaar yahay murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro inuu dood la galo isa ay wataan Muuse Biixi soo diyaariya telefishinada reer Soomaaliland iyo kuwa afka Soomaaliga ku hadlay guud ahaanba xaruntoodu tahay Soomaaliland ma ka wada waxaan ugu baaqayaa ka faa'iideystaan oo iyaguna bananadii lagu doodayay iyo platformkii soo diyaariyaan anaga murashaxayga waa naga diyaar ninka doodiisu jabnaato ee ka jawaabi kari waayo duruufaha Soomaaliland maanta ka jira ee aan hadhow toole wuxuu ku baxsanay aanan anagu garanayn inuu oran doono umadani aafeeyey ee boqolaalka boqolkii dollar u marayo halka milyan
ياسر عبد الله كان تلبشك على ميجا ستار تي في مجال دبرعو.